الدوديال وحن اليوم ده جدونا هدية بيرادو معك صوب بحي كلن كي أيوة دقاتين أفوركي يولي من عنا سومالي حسن الشيخ محمود كلن كاسي وحوها كل حساسية سومالي وحلو أيدينا إياه إن الفرقلين قاون إن كوهيسو وده هدف إيتوبي هذا مغل جرتين إيتوبيا يا كينيا يا وضغة درس يا سومالي فرقلين كوهيو ما أنت وحال عليها سومالي فرقلين يا كوهيسا وده هدف إيتوبي هذا هم حيث هاي أنت أيضا برامج كان يا ستو صح كوه فرنقين دونا لسعو مقالك قار كم إذا أرضي ذا كم عرها إذا في توبيا أي وها أي بوبين بنجي أي دولدو أي لا ده دولد توبيا هل كاسي لا حوجن أي ما تغنى كبعد مدحون ياش أحمر ذا يقول به تكريجا أو يقول ما تغنى كل أي قاتين كوكب البودي إذا أقولنا هاي ما نقدم بحوجس كسر وعشة إن يشرين لانك جبهة دفانو يقول به لانك تي دي أفتا أو أي كود هالليين قاب ك لولد قال لها ما تغنى أبي أحمد تكريجا يو أبي ما نقدم بي وحسوك على الحكالي مدمدو أدو حوجن أو كسر أبصن إن هشيسكي بريتوريا إن وفيهم واي أبي أحمد سمركاسنا هذا حالكو وأتكاضي يتوبي حالة ده مسه لنا وفوت كل دوان وعالم هكاس عضو أي حتى كسران وده هدرك يتوبي جرها على السبب قاسي ودون يعني حالك الجيران علاضا دور دراتي يكجر تكده هدرك يتوبي برنامج كل محيرة فرقيد دوانه سمركاسنا أبوه اليو صاحب جوني أو سوين على السعودي جوني مكسر وين يا كلانك ده حمري مدحينا سومالي حسن شام محمود يعفورك محل وجهه بنام ما سنت هاي إن كلن كانوا كنا عيا أسمرة مش اللي رهضوا وحال ليه مثلا حنا سمر لحس شق محمود ينكر لهم على السياسة فورك وعقوض على المركبات حريف على وضع ضل السجلين قاعد اللي سيح عجيب حتى العقوض لأن عيد مدر سوماليات لقلبائي أو اسمها إن عيدن كأمريكا سحوق ولا صاروا وحمرك كلا يكسي على ليه وحال ليه هاي سيدي توبي إنه ده بجيب لها ما دام الود ولد بودقال كلا ده حير إن مدة كبار آه إن مركزي اللي جزيو أن ده كان أبو سنين تلو يقانو أما فانا إيه لسوك كان يتكرر سي أمريكا سوق دمر جبيان وحال ويه زارد ملتري إيه دقالا لقى عاوية سي ماشي سوق بح أبي أحمد كا دوات ذكوا هاي ذات الصومالية مركا قرشين أدوا وين أي مركا سلك جارين حن اللي هي وحد عي كرتو إن فرقلين هذا كعونة سيتوبي إن يقول جيدا إن ملتري الصومالي ومركا سجهوريري ما لكن وحليهن صومالي وحسمين الساعة إن يخبكي لوف الصحي iyo lacagaba inay soo maraysay eritrea samakaas halka laga soo gelinayo ma taqaanay dhanka tigreega ha waa sax ma xileeyeen hubkii loo sax somaliya horta hubay soo yibsatay oo fara badan haysta aan teeda kale waxa jira saraakiil tigree ah oo tagay muqdisho waxa jira saraakiil aan xal faana ama xar ah oo tagay muqdisho kuwaas markaa waxay xiriir la sameeyeen leey dowlad somali si toos ah waxaan u fudaysan leeyahay inay ka helaan wasaaradda military dhaqaalo markaas kula dagaalamaan abi axmed imaamulkiisa ayda loo samaray eritrea ayda loo samaray eritrea marka eritrean kun waxa hadda doonayaan in abi axmed meesha laga saaro maadaama balaqaadi badan heshiisii badan la socday ee meesha ay ka baxeen hadana abi axmed isku dayay inuu hadii second choice inuu ka dhigto eritrea si oo hadhow badood u qaato ama u dhaco dagaal lagu qaado marka qorshahaas ayaa jiray qorshahaasna waxa leeyahay waxa ka dambeeyo in abi axmed oo eritrea weerar waxa ka dambeeyay leeyahay in oo bad uu karo niman kan waxa leeyahay bad in anaga difaacanayna maadaama Soomaali loo socdo ninka qaarkiis loo xiro adeen soo diyaar garow Soomaali dad hadii marka Soomaali badeed wixii la fargeliyay qofka ku xiga waa eritrea ama wadan ku xiga waa eritrea marka Soomaali iyo eritrea waxa ka shanayaan sidii dadka jabhadaha gudaha ku sugan ee ay ka shalaan in la xoojiyo ay u dhawr jibiyaan abi axmed imaamulkiisa waxa kale iska shanayaan jabhadahaas in qaraar la siiyo isaarad military oo ay ku qabsan karaan dalkaas ee Ethiopia dhamaan marka tigreega iyo nimanka la yiraahdo ee afaanada eegaas gaadaya maxarada waxay qolol barataan ayadu hayso hoggaanka ama meesha ay la wareegto ayagu isku sii maqan yihiin haddana maamulkii ku maqan yihiin marka arintaas in la mudmudo meesha laga saaro oo si toos ah barkana labadan qol isku xiriiriyo si ay wax meesha u saaran ayaa lagu heshiiyay madaxweynaha Soomaaliya kan ayaa eritrea waxa leeyahay dhaqaale ay balan qaaday waliba madaxweynaha Soomaaliya dhaqaale ugu badan bixin doono si abi axmed loo dhabar jabiyo abi marka hadda waxa fursad u furan leeyahay kaliya inuu heshiis ka laabto Soomaaliya in xiriir la sameesto si degdeg ah waliba haddii taas dhici weysana aan xukunkiisa iyo waxa way joogtaankiisa Soomaaliya ay ku joogtaa dalka Itoobiya halis ay ku jiraan badan waad maasantahay hadaan tahayna axmaarada iyo waliba tigreega waxay ma taqaanay u midoobeen markii u horeysay say orod dirir lahayeen abi axmed balse dul baa horta ka dhaxay axmaarada iyo tigreega isku heesteen markii laga soo tagay jabhadaha laakiin dowladaha meesha ka jiray markaas deegaanada yaa inta wada fariisteen waa ninkii gadaaju iyo waliba dhigiisa kale matan axmaarada gobolkan ay dowladda ka taagan tahay axmaarada iyo tigreega isku heesteen ka wada hadlaan isku dayeen laakiin way socon weyday gobolka isaga ahaa way ku halkaceen kulanka isaga waxa dhici kartaa leey marka mar kale in khilaafka u dhaxayo tigreega iyo axmaarada inuu cirka isku shareeyo oo dagaal dhaxoodo inuu ka qarxo
halka aan ognahay in dhanka markii jabhada faano iyo jabhad kale idinka jirta gudaha dalka ee gudaha ee TPLF inay isku soo dhawaashay ay sameeyeen oo ah inay iska kaashadaan dagaalka Abiy Ahmed ee horta arintaas waa muhiim oo hadda mar hadii la yiraahdo ee horta waxba wax bay dhaamaan mar hadii labadan qolo ay marna mar walba Abiy la dagaashay yihiin waxa uu habboon inay heshiiyaan si marka hore Abiy meesha uga baxo sababtoo ah cadawgaada cadawgiisu waa saaxiibka taas marka qorshahaas ay rabaan inay ku hirgalaan oo ay hirgeliyaan labada qolana markaas labada madaxweyne way kulmeen laakiin madaxweynaha ee maxaarada nin oo waxa aad fadhiid u ah oo aan waxba awood lahayn meel ka tirin nin sabab iska fadhiyo meelna ka tirin magaalada weynadna waxa haysta dowladda Itoobiya haysato ee ma waxa haysta kuwa faaraha ka haysta dhulka dhanba kuwa faaraha dhulka haysta laakiin magaalada weyna Baardaar waxa leeyahay waxa haysta ciidamadan maxal ah dowladda marka ma tagi kara meeshii asagoo meeshii tagi karina hadda ninkii lala xirinay haddana waxa wax oo Abiy Ahmed dalalka wadaa marka isfahan weyn meeshii kama dhicin laakiin way ku kala tageen hadda kii maxaradan wax ku aradhisay kii kalena uu soo baxay wax isku soo aaday deegaanadiisa marka labada madaxweyne Tigray iyo faano inay markaas isfahmaan ama maxarada way adag tahay waxaan isku fahmi karin ninna waxba u hayaa oo awood buu oo maamulkiisu ka adag yahay inuu waxma hayo inuu waxma hayo ebel buu taagan yahay marka labadaas qol isfahan xitaa haday shaaxta ma fulin kara haday shaaxta waa meel uu tagi karaa sababtoo ah ninuu hoos ugu jira waa cabdi ilaa hadda dowlad deegaanka ma talaal yiraa camal oo la yiraa dowlad deegaanka ma talaal laga hadlo oo soo arsa uu joogo soo arsa uu joogo tiyo kala tano qara kiya maxarada marka arintaas waxa leeyahay ee horta al muhiim in labada qol ay midoobaan Abiy Ahmed meesh ka saara weerar ba laakiin wax isku haystaan yaa meeshan hoggaaminaya mid kale ormada waxa la yiraa dhamaantiinba 40 milyan ama 50 milyan waan hoob ka qaadataan sababtoo ah qof kale isugu jira hubantii intee qaateen bay weerar ku qaadan madax marada ha waxa la yiraa waa inaan isku tashitaan waxa loo socdo waa ormo haddii mar abisiin heshiiso oo Tigray iyo Amxaar ah waxay u socdaan waa ormo marka dhulkiina la qaadan rabaa hadhisabal idinka iska lahaa maadaama idinka hadhisabal lahaadaan dadkan way u socdaan hadhisabal ay tahay waa inaad dagaal gashaan marka ormadu way suubayaan hadda ormo badan ku dhamaataa la yiraa dagaaladii maalmeel soo dhaafay dhacay ayagoo dhahay waa iska xoreen Amxaaradan meel saareen marka hadii Tigray ay noonkii raadin 3,400 oo ciidan ay soo bandhigeen ee anagu dagaalkan galeena mar hadii xaalad dhulki ay la tiray oo inaga haysatay nagala qaadi waay inaa la tiray leeshiino oo anagu si kale isku xalino ayaan galeena oo qorshahan waa bedelayna marka dagaal toosa inuu dhaca dhici karto laakiin Itoobiya horta qoomiyadaha ugu waaweyn waxa weeye waa oromada axmaarada soomaalida Tigray taas ku xigan moqtay laakiin hadda ha laakiin hadda qoomiyad kale farban way jiraan oo tira badan laakiin dadku ugu waaweyn oo dagaalkii waxa ay xilka iyo wax isku qabsan inta weyn hadda marka waxa is haysto waxa weeye in waa Tigray ee ahmaaro iyo oromo Soomaali xageedin Soomaali saameynteed meesha ka baxday sababtoo jabhadii oo la fayl lahayd meesha ay ka baxday shis beenada lagu kala bedelay marka een oo lifti hadii meesha ka baxay Soomaali quwad muuqato mala wax iska dhicin karta mala een teeda kala Soomaali meesha degan oo 15 milyan lagu sheego een dad midaysan oo isku muuqfa ma maaha nool goolisa u socda qabiil qabiil ala kala socda qabiil ba qabiil kala ku xumeena hadana amxaarada nusaasay ma koro u tala gashay Itoobiya ka dhanba iyaga kala fuuqay iyaga kala fuuqay marka hore laga dhaadhiciyay marka waxa umalaysaa in Soomaalidu talay tawfiq lahayn kuwa Soomaali joogar waa aragtay oo kala socdaan kuwa Itoobiya nusaasay la kala socodsiiyay marka xaalad halis ah ka jirto waxaa dhici karta dagaal cusub oo degdeg ah inuu Tigray iyo dowladda Itoobiya ka dhex bilowdo qorshahaasna waxa wada leeyahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Eritrea oo ayagu dhaqaale badan ku bixinaya arintaas bilaabana ama san tahay daawadayaal intaas ma qalin ku saafmeerina la wadaa saaxiibada.